السلام عليكم اخياري يا حقي اني بينو كسي وضينا تحناها حلقة دانا تلو ميو كان كاركو سندونا اكترا دا او قلبيقا ميو كرداوي عدونا مساسي دبا ايو جعلان دونا دبسي اينو سولة داونا دعدوين كبارت تيري سوق على كوبكا غشاها مشرابكا كوني سوردو موقالكا مانتا هانا اين لوبن اينا لايك تراس لامركانا دهو بسا هدانا دولي نوغو سو بيرن حاس ويسا سبسكرايب داك بلايل كان فرو غدا ايني لباد وحي نوغو تشوكتي مركي سيوهو او اوغادا انكي ليان احاينو سحافي لاكل ما اسلام مركانا او رابينو سيرتي سفاشليو حانو مركا اوغي ليان انو سيوهو رابينو غلاس كان دانا المفارق اللو على راخد كباكا سارا اسلام مركانا قرشا ايا ولا ايمان ياسيوهو وحانو سيقو يريا دمان ارتايدي كسعوتي المفارق اللو والد كوديو اوردن وانو لا شيريا waxaan ku oranayaa wad ogtiin ardaydiinu xaalkii maraysa isla markaana sidantee marnaba jaamacad kuma gali kariyaan iskuulkana uma fiicna iyaga weyn iskuulka la geysaan idinkana wax loo baahayay intaydan degdegin oo madrasada ama iskuulka arin khaldan ka sheegin bal inaad caruurtiina ka fikirtaan waxa uu fiican iyo waxaanu fiicnin waayo madrasada way ku sii saaqidayaan markay la fahmo kadib markaa waa uu ka tagayaa habeenkii markii la gaaray liyan waxa uu imanayaa ardayda ilmo feeraq loo isla markaana niyada ayaa u dhisay waxaan ku oranayaa ku socda waad guuleysanaysan mar walba garabkiina nahay maanki xigtiina ardaydi dadaalka badnayd waxay u tagaysaa ilmo feeraq loo isla markaana waa ay ku dhildheelayaan kana waxay ku oranayaan adernay finyar btina waxna la sii joogtaan baa laba xishay tiyaar garoba waa dareereysan weyn ay isaga imanayaan kii marka la gaadhana waalidiintii uu sii huula soo hadlay waxa isku dayeen ardayda inay ku qanciyaan inay dee madrasadan isaga tagaan oo ay madrasad kala galaan oo ay iyagana maqlaan laakiin haba yaraatay mid kasta waalidkii uu ka soo horjeesanayay mana rabo inuu madrasadan ka tago maalinkii xigtay kan wuxuu ku oranayay arrinkiina waan ogaaday ka dhaha haddaad markaa rabtaan inaad iskuulkana sii joogtaan isla markaana hooyooyinkiin aad qanxisaan adeera dadaala dadaala xaaji cabaas waa gaadha waana dhaafay dadaala san nool mahe una markaa dhankeeda ayay ka caawinaysaa inamadiina cunto ayuu keenaysaa waxayna ku oranaysaa nafarkiisu eesha garta unba digaagada la boodiyay cuntooyinka macaankii kale uu iska tegayaa hablihiina iyagana waxa uu keenaysaa sawirkii kaang ila wiilkan ay ku haystaana oo dersina markaa waxay ku oranaysaa inantii garata sawirkana mid la siinaya ayadiina markaa si fiican ayay wax u diyaarinayaan habeenkiina waa la kala tegayaa soon iyo waxa israacaya kaang isla markaana kaag markuu xaafadeedii geeyay ayuu ku oranayaa dehaay quruxay anigu xaafadeeda dhowr xishaad ila joogtay oo waxaan ku urjay kin aad wada marsid aan weli gurigaaga ma aragay maxaad ii gelin weyday waa ku sidee iyaduna markaa waxa ku oransan guriga soo gal tafadal wax weyn maaha soo gal kadib markaa qolkii ayaydiin ayaa ay ku oransan halkaa isaga nafis dharkeedana gashaan dhar kuma haye iyaduna markaa waxa oranaya qolkii aad ayuu qurux badan yahay isla markaana waa iska seexanay maalinkii xigtay odayg liya ahaa mudaharaad ayuuba iskuulka ka hor dhigay waxaanu leeyahay adeer anagu marnaba yeeli miina laba galas in la kala sooco midna leedha waa saaqidin dhaka waaweyn midna leedha waa xariifin iyadoon labadaba imtixaan laga qaadin diihuuna markuu ogaado odaygan waxa uu samaynaya waa uu baqaya waxaanu si leeyahay al wata saxaafadii timi islamarkaana ogaatay waxaad qarinaysoo dhan dhanka kale kaangu waxa uu ka shakinayay sihu islamarkaana wuxuu odhanayaa neefkan iyo hooyadiiba waxay rabaan odayga yar liyaan inay soo aftaraan waynan ka gaadhaa markaana wuxuu dhuumashi ku gelayaa xafiiskii faylasha isla markaana waxa uu soo xadayaa faylal dhan oo ku saabsan sharci darrada iskuulka laga wado markaana waxa uu keenayaa odayga leeyaan ha waxaan ku oranayaa dad arrintan baan ku qaban karaa isku difaac haday xaaladu adkaadaan anigii xigtay ardaydii dhammaantood waxay u fadhiisanayaan imtixaankii isla markay galaana kadib natiijadii ayaa la soo dhijinayaa ayaad is leedahay kaalinta koowaad waa u galay kaa daba keenaya tiyaan baa galay tiyaan yuu kasoo jeeday ilmo feeraqo loox aad bayna u farxayaan xataa waa farxayaa bal arday saaqidiin oo laga dhigay xariifin inaba caadi maaha kaangoo markaa farxad boodboodaya tiyaan ku oranay ugu dambeyn waynu guuleysanay iskuulkana inaga ka talinayna hu yaa dee naga yari karaya inanka yar iska kabtamayaay haba yaraatay suuhu kuma qancin isla markaana waxa uu go'aansaday inuu imtixaanka dib ugu celiyo waxaan u leeyahay allayaan baa qashameeyey oo ardayda imtixaanka u qashay tani macquul maaha laakiin suun ayaa u imanaysa isla markaana way higaadinaysaa waxayna ku odhanaysaa adiga iyo hooyadaabaod waalintiin waxaad ku dhaqmaysaana haba yaraatay wax wanaagsan maaha isla markaana liyaan ayaa waxa u imanaya suuhu hab ayuuna siinayaa wuxuuna ku odhanayaa adeer qaali aad baan uga xumahay yaraantaadii waxayd inaan ku caawino laakiin maxay kugu taalla hooye ayaa ku tarbiyadaysay tarbiyadeedii ayaana imanka kaa muuqata sidoo kalena waxa uu ku oranayay saaca laga bilaabo haba yaraatay wax dhiba ma raba inaan geysto shaqadana waan isaga tegayaa kadib markaa waa isxaasilayaa shaqadana markaa waa isaga tegayaa markaana aad ayay u murugoonayaa dhanka kale kaangu waxa uu ogaanayaa inay jiraan macalimiin laaluushqaatayaal ah isla markaana waalidiinta taajiriinta caruurtooda imtixaanka u qasha si ay u baasaan
كدي مركا شح أي أيد تشينين وحنا الربرين المعلمين تسوق وقبتان وي أجدان كدي مركا والدين تي أي أي باريان إسلام مركا أنا والد كم إذا أي أي هلا يرسيد وكرنا اللولي وحيس جا صور دقيسة أنا كشقيسة صالون كوالد كنا صالون كيون تبضني ما دا أنتي وحوجا أيوة هذيني سي أبريد جرين سي أيوة موبل كي كواس قاد يودن دريمن كي كلا أيوة دبتي كينو مركي بوحو كوري تشيل دمان حيتي مه يكولل كي أي معلمين تيسكلا هلاين أردن مركانا مركي موبل كي كسر دمجتان هوشي كريم واي سو علني إن مالك كي حكتينا إسقيا كان وحو تجين معلم المعلم تكمل سكول كنا كشقيا إسلام مركانا وحوجا بارتان أنا دريمن أي أي كي رسمين كدي من مركا واي سجت تجين سيهو أيانا أيوري ودمنا ووتجين siihuna marka waxa uu koornayni oo aad ayadu dadaashin isla markaana ilma feeraq loo ciidinka ayaa ugu sirey sida darted galaaska dadaalka badan ayaa leedin soo wareejinaya ka warma in iyagu way diidiyeen waxaan oranay adeer anaga ay soo saarnay sida darted marnaba galaaska ayaga ilma feeraq loo ku doorsan meena galaaska la kuwana waan soo saarayna xariifinaya ka dhigayna wayna ka tagayaan dhanka kale waxaan arkayna suunu oo aad uga fikiraysa siihu isla markaana waxa leedahay waxaan u xisay birgi hore oo aha qofka hagaagsan isla markaana aad ka wanaagsanaa يا إني روحت يا سويرة عليا سقيا كان هذا يسوق في عناين أنا وأنا مركا هذا ينسوق في عناين لكن إما كشخصيتي سوايس بدي شيء وحنا نقضي بحال أركوس ونكتب ورقية لكن حتى في الأيام اللي كني أنا تسونو هاي المركا أكتر وحيبة أجانس إن مج عذا لقط ترى معلمين تحن حن إلا لش قاطيا شاء هذا يوم نحيس كان وحي أجانس إنه سوه كده بيا وينو تجزي سقنا وحو كورني اللي جس حقيقة ذا ينكو شقيا kii lagu fadhay xadeeyay sirtaada la sheegay aniga ayaa sheegay ardaydo dhana ku dhawa faqiirad haba yaraatay waxba ma haysto guriyada tagsaga sana waa ay ku jirtaa arinkana aniga ayaa sameeyay iyaduna markay maqashay baalir baaxo la iska soo baaray ay dhax kaga siinaysa isla markaana aad ayuu xanaaqaysa kooran saaxiba yaraatadiga maskax fayuubi kugu ma jirtaa isla markaana isagu qaanadiisa ayuu furaya waxaanu soo saaraya sawirada uu ka qaadqaadi jiray intii ay kaan gooda socdeen waxaan kooranay adeer haddii is adkayso sawiradan ayuun baa dibadda ku faafinayaayun marka oranaya macallimada xishoonin weeye mid yar ardaydeeda kamida ay iska laalaadisay oo ay jeceshahay habeenkii marka la gaarana suun waxay u tageysaa kaang waxayna kooransa inaad wax rabno waxoogaa inaynu kala fogaano sidaana wax u sameynaysa kaliya si ay isaga u badbaadiso sidoo kalena waxay kooransa jaamacadda maalinka dhamaysay kadib weyn iskuulsanayna intaasoon iyaynaan is arkin isaguna marka aad ayuun naxay weyna ka tageysaa markaana gurigeeda ayay gelisay aadna wuu murugoonaysa weyna ooyisa isagayna waxayba kaga timi guriga hortiisa isagoo yaaban oo naxsan isla waxay go'aan ka noocanay qaadatay maalinkii xigtayna iyada iyo heerjool iyo kaanga ayaa isku imanaya isla markaana shir degdeg ah ay saddexdooda is qabsanayeen waxayna oranayaan inaadeer iskuulkan weynu si fiican u baadnaa weynu inuu sharci darrada dhanka safeyna dib markaa wuxoogaa waxay soo helayaan xog ku saabsan akoonada ay lacagta isugu diraan iyo sidoo kale macallimiintan ardayda imtixaanka u qeyshaysa qaar ka mid ah dib markaa suunu waa ay ka soo baxaysaa isla markaana waxay baarkaysaa kaango daba socda waxayna koornaysaa inaadeer hay daba socon imika weynu kala hadna xaggaad ii daba socotaa isaguna markaa waxa uu kooranayaa xogaha kuma daba socda isku wadaynu haynaaye ay khalad fahmin oo kusidee dib markuu kaaga xaafadii tagay isaga iyo saaxiibkii waxayba arkayaan macallimiinta kamida oo imtixaan iskuulka ka xaday isla markaana arday lagu magacaabo G kana socda ardayda dadaasha ayuu siinayaaba isaguna markaa imtixaanka uu qisha maalinkii xigtay ardayda oo dhan imtixaankii ayaa ay geliyeen laakiin maxay kugu talaan natiijada marka la soo dhajiyo inaka G ahaayaaba ugu sarreeya ardayda laakiin haba yaraatee natiijadaasi wax dhadhana uma sameynayso waayo waxa uu og yahay dee inuu qishay oonu haba yaraatee maskaxdiisa ka keenin aadna markaa wuu yaranayo jabaya isla markaana waxaaba u yeedhisa suunu qol ayayna markaa la gelisa balse ay ugu wareysato markaa waxay ku oranaysaa deema waxbaad ii sheegaysaa isaguna may ayaa u koranaya laakiin hadalka ayay u yaro warwareejinaysaa waxayna ku oranaysaa lacal haddaad dareento inaad khalad ku jirto ii sheegintay goorigoor tahay isagana markaa cabsiyeen caadi ahayn ayaa gelaysa isla markaana wuxuu ku oranayaa adeer uu ku salaamayay meeshayga bax iyaduna markaa waa uga baxaysaa qolka kadib markaa kaang ayay u tagaysaa waxayna ku oranaysaa inaad waad ogeyd haba yaraatay inaad adigu i fadeexday inay maxaad iigu sheegay weyday arrinkan inuu ka dambeeyay siihu kaangna markaa waxa uu ku oranayaa waan kuu sheegi lahaa laakiin ma rabin inaan kuu sheegi waayo waxaan rabay ka shakhsiyan inaad afkiisa ka maqasho sababtuna wax kale maaha aad ayaa u baqiyay aniguna markaa waxaan ka cabsi qabay inaad adigu murugo kala gasho ood waxoogaa dareentay inaad idurmiday
كي حكتي إن كين كاك أها كاميرا أيوة سوق قبسنا يا إسلام مركا فيديو لايف أيوة سكتو بيا دمان سكول كي أيا وكوفا ذا حدين يا إسوق مركا أديك سنية عدين أن إن بعد هاي فيديو جينا مركا إنترنت كسوق كريا مرق رأي أيوة كوريا وذا جاري يا إسلام مركا أنا سونو وحي سكتو بيسا فيديو أنا مركا عدين سا شرح دردي سكول كي كسعتين أرتيد اللوقش يشري إسلام مركا أنا وحرس أنا ومرنا بقى كعبسن ما إين لي إريو لكن واحد شارع حقيقة ذي ندت كلو ذاقو أرن كاسنا وح أوجانس يونا إسلام مركا أنا وح ورس الشك هي بلعبن أنا سواف شريعة وح كلا سمين ما يتوضع لما وح سوي رسم علمي تي كوش قال الله هاي نرتيد وقشان يك عيل تم بكرة كذا كسارسة من سب كذا نسيداس أيكوا إلى لين سمين كي حكتينا شرتك تك أي قبانيسة وحين أورنا إسلام معلن كان أي أرتيد وقش شرتم بكرة نسق أي سمي إسوعنا مركا وقيرنا يهال كاس أي نشيا كذا سكوس واف شرمتي كاين مركا واو يابين هي سيده كار دمان ارتيدينا وا يابين سي هونا مركا هويدي ايو تيغي وحان كورني مرنبا امان ملينينا سيدان او دان او خنتا هي ايدونا وحا كورن سواريا نيف وان كدليمو يدي وان كنعب وا يهبا ياراتي داني عقلي ايغا ما تراحين وا كاياب تيغونا مركا اادا يو مروغونيا وحان كورني مرنبا سيدان كوما ملينين انا تاي واي وحان كو هيستي هوية فيعن اويغا فكريسا انا تاي اويغا نحيسا سيدا هويو ينكا كلاسوغو اويا ايونا مركا كتغيا مالن كي حكتي تشي ارديدي ايا اسلاينا يان واي والا فدي حدي تشي اسلا مركا انا واي كو دل ديريان اساقونا حدا اويد حكي سرفوق ايو تغيا وحان الربا كبي أهم بسي تو سانا لو شاوغا سيحدا لكن مركا وحميش سوكاريا سيهو ايا كانغ يسونو markaas si uu ayaa ku soo dhaqaaqay waxaanu ku oranay hadii aad si toosan nolosha uga seexatay hadii aad noolaato ay dad ku marnaba kama fikireen kaliya qaladkii aad gashay umba maskaxdooda ku dhaganaanaya laakiin markaba kaanga ayaa ka soo dhaxgelay waxaanu oranay neefkan waa uu khaldan yahay dhageysan marnaba hadalkaasi sax ma maantaan bibla aadan been ahay weynu khaldanaa laakiin taa qaladka waa la saxaa aad u xaqaad nolosha lifta uga qaadana sax ka qaadana sax qaladkaaga gacanta ayuuna soo qabanaya sidaasna marka uu ku badbaadiyay hadana kaanga waxa uu tigiyay suhu isla markaana waxa uu koornayay maalinkii hadaanan ku sii deyn lahayn oo aad gacantaayda haysan lahayd xiriirkeenu sidan oo dhan marnaba uma xumaadeen isaguna marka waxa uu koornay aniga ayaa gacantaayda iska sii daayay waayo hooyadii ayaa nafta ii keentay marka aniga ayaa sidaa rabay hadana marka kaanga waxa uu koornayay inaad si fiican u dhageyso wixii dhicin way dhicin kariya han iskuuluna khilaafaadkii hore nolosheena horaan ugu soconno markaana waxa uu ku oranayaa kangsiihu fursad aad kaga soo fikirtana waa ku siinaya dhanka kale yuna waxay go'aansanaysaa wiilkeeda in xidka ka xasisho isla markaana iyadu ay dib maamulo uga noqoto iskuulka sidoo kale waxay rabtaa ardaydi ugu sareysa ilmo feeraq loo inay wareejiso garaaska kale laakiin arrinka gabi ahaanba suunu ayaa ka soo horjeesanaysa markaana yuna waa u yeedhaysa waxana koornaysa adeeru maxan hadda si fiican u maqli wada isla markaana aad khaatiga nagu furisay la laaban weeydo ogow sawiradii adiga iyo kaag ayaydi ka hayaa meel walbana waa ku faafinaya suununa intay soo dhaqaaqdo ayay warqad u dhiibisa waxana kooranaysa waa warqadii saxsilaadeeda sidoo kalena ogow haba yaraatay waxa shaqala ku ahay ma jirto kaankana sheegsana bar hore ayan kala tagnay waxa doonta samee maalinkii xigtay yuna dhammaan sawiradii internetka ayay ku faafinayeen ardaydu oo dhan markaa way arkeen ilmo feero qaloocna way arkeen laakiin iyagu hore ayay shaxda u ogaayeen wuxoogaa way si qarinayeen mooyee ugu dambeyn markaa kaang ayay la hadleen waxayna oranayeen arintii dee in badan aanu qarinayn dee dibadda ayuu soo baxday imika maxaa xala kala waxaan arkaynaa kaang hooyadii waxayna u tagay saliyaan oo la waayay ba sidii uu shaqadeysiga casili diblomaar imika ayuuna dib u soo laabtay waxayna kooranaysaa aad ayaan uga xumahay arinta kugu dhacday waan ogahay wax walbana inankeega darsi ayaad u sameynaysaa aad baan kaaga raali gelinayaa isaguna markaa waxa uu kooranay arintan keliya kaagu ma sameynay waxaan u sameeyay dhammaan ardayda waayo waxaan ogaaday hadba intaan sii joogay inay dhibaatooduna sii badanayso sidaas ayaan markaa uga tagay beenkii marka la gaadhani suunu waxay go'aansanaysaa inay gurigeedii tagtay laakiin gurigii markii u dhowaatay ayay arkaysaa suuhiyo meesha jooga waxaana kooranaysaa maxaad halkan ka qabanaysaa isaguna markaa waxa uu soo saaray warqadii ay isku xasishay isla markaana waxa uu ku oranayaa waxaan aad kaaga codsanayaa inaanad marnaba ka tagin iskuulka waayo waxa tahay macallimad aad u caqli badan isla markaana ardayda si fiican ay u jecel yihiin oo aanay ka maarmayn waxooga saameyn wanaagsanna waad ku leedahay fadlan please marnaba ardaydaad ku soo tabacday cidlaha uga tegin iyaduna markaa haba yaraatay kama ogolaanaysa ugu dambeynna waa ay ka dhaqaaqaysaa isaguna markaa warqadii ayaa uu gebi ahaanba jarjaraya maalinkii xigtayna wuxuu u tegay yaalayaan markaana waxa uu ka codsanayaa wada fadhigooda inuu madax ka noqdo
يونان مركا هبا يراتي وحبا مؤغا وضفردقي مركو بلا مؤنبي كبرا روغي سابا ينو مدحكي يهيبا ليان آد أيين مركا وحناقي سا مركانا وحب لامي وضفردقي سلام مركانا مرخاتياشي أردنوا وضهالين مرخاتي والبقرنتي سأيا وشيغي يردانكا كلا وحنو أركي ناسي هو وحنو تيغي يكان كان waxaa siinaya fayl fayl kana dhamaan wax kasto sharci darro hooyadiisa min jirtay ayaa ku qoran waxaanu ku oranayaa xadeen ahaan uu isticmaal gabigeedana dhulka la gal kadib markaas iyo saxaafada ayuu si toos ah ugu tagay waxaanu cadeynayaa gabi ahaan bakaang inaanu barigi hore ka soo tuurin fowqa ee isagu ka soo dhacay ninkii xigtiina steel wada fadhigi waa socdaa go'aan rasmi ah lama qaadan laakiin yuuna waxay dareemaysaa inay khasaare ku dhawdahay isla markaana waxay ba go'aansanaysaa iskuulka dambeynay soo xidho subaxii markii la gaaray ardaydu hore social media ay isticmaalayeen mise waxay ba ogaanayeen iskuulkan inuu qirinqir ku jiro waaye lacag malaayiin kor u dhaafayso ayaa uu ku meel galiyay jaamacad la dhisayo macadana waxa iskala yuuna walaalkeed oo Mareykan joogto mana rabtay in kiiska iyada lagu soo daro laakiin maxay kugu taala liyan walaalta la xasiir dhamaan waxa masuuliyad madax looga dhigay macallimiinta iyo arrimaha la xiriiray iskuulkii waxaanu imanayay iskuulkiisa oo sharafan una marka dhamaantood waxay u sheegaysaa inay saxashisay warqadina ay maamuladu u dhiibtay weyna markay isiga tagisaa meesha inka kale yuuna inda adeegid waxay tagisaa maxkamadda isla markaana waxay ku xadeynaysaa wax walba inankeed uu ka dambeeyay isaga ayna rabtay in la xiro iyaduna ay ka badbaado wiilkeeduna si fiican ayaa hooyadii uga warhaya isla markaana uu ogyahay in isaga dabinka ku hubsanayso jeelka la gelinayo iyaduna marka ay tamaashadkeedii hore isaga wadanayso inkii marka la gaaro suunu waxay soo raranaysaa bal asxaabtaadii la kulan laakiin asxaabteedii xaflad yar ayayba u diyaariyeen waxayna ugu hambalyeynaysaa shaqada ay ka fadhiisatay markaana waxay ku oranayaan ku soo dhowow nolosha cusub soo dhoweyn nolosha cusub waxa ku rajaynaynaa nolol qurux badan waxayna ku oranaysaa sanad guurada maalinka shaqada ka fadhiisatay inay xisaabta ku darso sanad walbana xus kadib markaa kaangu waxaa la kulmayay siihu waxaanu ku oranayaa inaad deerwad ogeyd hooyada inay wax walba ka dambisay isla markaana ay rabtay inay dambiga dhakada kaaga saartay maxaad naftaada u difaaci weydood iskaga ogolaanaysaa wax walba markaa ma hadlayo wuxuuna xasuusanayaa markii hooyadii ay ku lahayd waxaan xidhayaa iskuulka gabi ahaantiiba isaguna markaa waa uu ka diiday waxaan ku oransaa suunu ayaa wax walba ka dambaysa adiguna waa saacidiisa sidaa darteed waanaad wax walbaad ugu qirataa gebi ahaanba musuq maasuq iskuulka ka socday inaad adigu ka dambaysa anuguna iskuulka ma xidhaya markaa maalinkii xigtay marka la gaaray dhammaan ardaydii waxay ba ogaanayeen in iskuulka la xidhayo wayna isu soo urursanayeen xataa ardaydii ilmo faraqlooc oo keliya maaha dhammaan ardaydii kale way heshiinayeen waxayna go'aansanayaan inay maamulka sare la hadlaan ay u sheegaan marnaba iskuulkooda inaanay rabin in laga xidho dhammaan dad ayayna soo urursanayaan oo waxayna odhanayaan arrintan nagu garab istaag halkan seexi haddaad nagu garab istaagayso beenkii suuhu waxa uu jagiyay gurigii kaag isaga ayuu noo socday laakiin kaag ma joogo oo hooyadii oo keliya ayaa joogtay siihuna marka waa u naxaya markuu arkay islaanta iyaduna waxay ku oranaysaa makaroonihii berigii baa soo toonatay soomaa halkan ii fadhiisa aniga makaroonaha cajiiba kuu soo samaynaya isaguna marka halkii ayaa u fadhiisanaya makaroonihii ayayna u keenaysaa isla markaana waxay ku oranaysaa kumeen caafiyeen markii hore laakiin imanka waxaan ogaaday inaad gebi ahaanba khaladaadkii aad gashay dib u saxaysaa isla markaana wada toosan aad ku taagan tahay sida darteed waan ku caafiyey guulna waa ku rajaynayaa ninkii xigtay kaangu wuxuu ogaanayaa haba yaraatay yuuna inaan la xidhin ee wiilkeeda la xidhaya isaga ayaana marka dembiga ku qaatay dhakada mana rabin iskuulka la xidho kaagna marka arinka aad ayuu uga xanaaqay markiiba siihu ayuu tigay waanu xanaananayaa waxaanu ku oranayaa maxaad mar walba naftaada halista ugu bedheersiinaysaa laakiin siihu wuxuu ku oranayaa iyada ayaa iga dalbatay inaan dembiga dhakada ku qaado isla markaana waxay go'aan ku gaadhay inaanan iskuulka xidhin mar haddaan iyada maqlo laakiin waa uu ka soo horjeesanayaa arrinkaagaaga waxaanu ku oranayaa caqli xumadaada iminka haddii adiga lagu xidhay yaa iskuulka u talinaya soo iyada ma hatay waxay doontaa ayay ka samaysanaysaa taasina xal maaha هذا الكيسي أيونا مركا كو قان حياة بي بارو مركو ديبو ورايستان وحو كوراني إنا دير مركو ربين أيان كو شاقي هو يدي أيانا يغو تيري سيداس سمي حدي كالانا اسكول كا أيان حريا سيداس أيينا يغو هان شابتي إيادا أيا وحول بيجي ستي مالن كي حكتي دمان إهلا دي وحي سوو سوو بحيان اسكول كا ديبو ديسا وحينا كو دو ديان أو أيكو مضهراضيان إنا اسكول كا لحدن markaana yuuna ayaa imanaysa waxaana oranaysaa go'aankani waxa uu ka soo baxay wasaaradda markaa waa la xidhay adeero haddana marka dhammaan ardaydii ayaa mudaharaadkii ku soo biiray waxaanu oranayaan lama xidhaya mise booliiska ayuunba mar qura hareeraha ka soo wadagelaya yuuna ayaana la xidhaya waxaana lagu xidhaya inay lacaga badan musuqmaasuq kaga qaadatay iskuulka kii ay dhashay ayaana ku cadeeyey cadeymo badanna waa laga haya toosna waa loo xidhay dhanka kale siihu waxa uu soo celinaya
hadalkii markii hore socday lagu baareeyay macallimiinta isla markaana wax la ogaanayaa dhammaan macallimiinta ee la shaqaateeyasha ahaa dib markaa la yaan ayuu tigay waxaanu ku oranayaa saacad laga bilaabo adiga ayaa iskuulka maamula ka noqonayaa waayo anigu Mareykan ayaan tigay cid adiga ka wanaagsan ma jirto sidoo kale markaa kaanga ayuu tigay waxaanu ku oranayaa inaad erwaan ogaahay inaad noloshaada wax badan ku ciyaaray laakiin waxaan ka dalbanayaa inaad iska kiyaafiso madama rahay saaxiibka oo khaladka galay uun kana waa macsalaameen iyo kidibna kaanga waxa uu la kulmayaa suun isla markaana dib ayay isugu soo laabanayaan aadna markaa way isugu faraxsan yihiin sanad kadib waxa la gaaray waqtigii weyna kan qalin jabinay muxuu soo rafaaday waxa uu sii dhacay markuu stage ka fuulayo kadib markaa waa hadlaya dhammaan cid kasto garab istaagtay waa uu mahadcelinay waxaan oranay adeer aqoonsana 10 sanaanu kaga qalin jabinay secondary la markaana ardaydi suunu ahayd waa imanaysa iyadoo dirays xidhan waxaan oranaysa waka nafarkii raay jecla freed way kana way israacayaan maalinkaas oo dhan farxad ayaa ku dhameysanay kadib ninkii kaang ahaa isla iskuulkii ayaa uu macalin ka noqday laakiin maxay kugu talaa sidiisii ayuu soo habsamay diirka ayuu ka soo dhacay macallinkiisii ayaana qabanaya waan iska laalaadinay xogaan uu qaabay kaangna wuxuu ku oray inaad xataa anigu xataa macallin noqday maad ciqaabaysaan markaas uu haa adeer waa lagu ciqaabay ilaa balantaada ilaalinayso kadib markaa guriga ayaa ku soo laabanaya xaflad weyn ayaa loo dhigay suunu waaye imka waxayba noqotay haaskii kaang sidoo kalena shaqo ayay heshay aadna markaa way ugu faraxsan meeshana dhammaan asxaabtiisii horoo dhan ayaa imanaya waqti fiicanna markaa waa ay wada qaadanayaan ciyaaray musasirkeenni halkaas ayaa uu ku dhammaaday wuxuu socdaba waxaan rajaynaya inaad ka hesheen fadlahay loobin like na tiraa subscribe tiraa share tiraa comment aad ka bixiso nabaday markaa waa iska kacafi marnaba ha ka warwarin sidoo kale waa xilli dambe ayaa la gaaray marka annaga iskala kaa joogo xilligan ha isku bixin iyaduna markaa waa yeelaysa maalinkii xigtayna kaang ayaa soo kacay quraacdii ayuuna rabaa inuu soo doonto laakiin wuxuuba arkayay macallimadiisii oo meesha ayuu rarto fadhida waa u naxaya sidoo kale walaashii waxa kon sooriya timaha naga soo habay ay soo diyaariyeen markaana way soo diyaarinayaan iskuulkii ayayna imanayeen laakiin